munaasabadan oo maanta aan kula wareegayno qalabkan ciidan waa munaasabad runtii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay ku farxi karto, annagana gaar ahaan ka wasaaradda gaashaandhigga runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa sidoo kale in aan u mahadceliyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo asigana sidoo kale runtii muujiyey dadaal aad iyo aad u xoogan inaan helno qalabkan aynagu deeqaan runtii asna qayb ka noqday. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii ka soo qayb galay xafladda nala joogo, iyagana sidoo kale waa u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa laakiin aan rabaa inaan shacabka la wadaago, insha allahu tacaala waxaa la gaaray waqtigii dalkaani nabadgelyadiisii iyo sharafkiisii karaamadiisa ay soo laaban lahayd, waana waqtigii waxaa la gaaray laga adkaan lahaa dadkii dhibaateeyey ama dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ee runtii mar walba u taagan xilligii iska dhicin laheen ummaddan Soomaaliyeedna dhibaatada ay ku hayaan ku dulqaadi laheen.